Sargaalka tirsan ciidanka booliska dalka Filipiin ayaa u geeriyooday dhaawac halis ah oo soo gaarsiiyay deeq ka qayb qaadanaya tartanka dagaalka deeqa oo lagu qabtay gobolka Samar ee ku yaala dalka Filipiin. Sida ay baahisay BBC-da, sargaalkan ayaa waxa dhaawacay mid ka mid ah deeqidii dagaalka ka qayb qaadanayay, waxa uuna deeqan midi af badan oo lugta ugu xirnayd oo cajirka kaga dhaawacay sargaalkan booliska. Christian Blog oo ka tirsan saraakiisha booliska dalkaasi ayaa dhaawaca cajirka ay soo gaaray waxa uu sababay in uu go' halbowlaha, waxana u geeriyooday sargaalkan intii isbitaalka loo sii waday. Taliyaha booliska gobolka Cornel Arnel Abud ayaa wakaaladda warbaahinta u sheegay in ay aad ugu naxeen dhacdadan diiqa uu ku dilay sargaal booliska. Waxa uu dhacdadan uu ku tilmaamay mid naxdin iyo murugo ka abuurtay dadka ku dhaqan waddankaasi. Ma rumaysan karin markii hore ee la ii soo sheegay waa markii ugu horreysay 25 sano ee aan boolis ahay oo aan sargaal booliis ku waayo tartan dagaalka diiqa, ayuu yirnay Cornel Anel Abud. Ciidamada booliiska dalka Filipiin ayaa la wareegay diiqii dilka geystay sargaalkan booliiska iyo 6 diiq oo kale, waxayna sidoo kale boolisku ay xireen 3 qof oo ku lug lahaa qabashada tartankan dhibaatada ay ka dhalatay. Baraha bulshada dalka Filipiin ayaa dhacdadan ka abuurtay hadalhayn aad u badan, waxayna dadka qaar ay ku baaqiyeen in la joojiyo tartankan oo ay sheegeen in dhibaatooyin badan ay ka dhalan karaan. Tartankan dagaalka diiqa ayaa lagu qabtaa qaybo badan oo ka mid ah dalka Filipiin, waxaana tartankan oo ah mid caan ah uu soo daawasho taga dad badan oo qaarkood sharad ku gala natiijada dagaalkaasi ka soo baxaya. Hase yeeshee, su'aalaha la isweydiinayo ayaa ah sababta keentay in diiqa dagaalamaya lugta loogu xiro midi.